بسم الله الرحمن الرحيم لباتنك نوفمبر لباكم صدح لباتن طلسك عيدنك بوليسك صومالية محنمات صومالية كل خان مقاردة عاصمة ده ينواحي جيدة يقود هان قبلة دالك أولان وقزين إنا إنا يسعودان حول قلو عندما ده أمانك جمهورية ده يعيب قود هان عندما قلبك سيدو دالك أي ودان حول قلو نورد ده قلمه يأمن درادة حول قلو سوحي كرد عيان dowladaha xubnaha dowladda federaalka iyo dowladda federaalka gaar ahaan gobolka Banaadir hawlgaladaas ayaa isugu jira hawlgalada la dagaalanka khawaarijta hawlgalada la dagaalanka burcada hubaysan hawlgalada la dagaalanka ka ganacsiga muqaadaraadka iyo hawlgalada la dagaalanka tahriibinta sifada sharci darrada dadka dalka looga tahriibinayo ama loo soo tahriibinayo hawlgaladaas oo socday ayaa lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo cadad eedaysanayaal ah oo ku eedaysan in ay faldambiyeedyo asbuucii la soo dhaafay dalka ka geysteen gaar ahaan magaalada caasimadda Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka qaarkood halkaas oo eedaysanayaashii falalka geystay gacanta lagu hayo ee hay'adaha amniga isugu geeyay waxay asbuucii la soo dhaafay falal amni darro oo dalka ka dhacay u hayaan ee ku dhawaad 20 qof kuwaas oo dhammaantood ku wada eedaysan falal amni darro oo dalka ka dhacay siyaabo kala duwan u dhacay iyagana qaarkood sida nidaamka iyo shuruucda dalka taala ay qabaan waxaa durbadiiba la waafajiyay maxkamadaha awoodda oo ay garsoor u helaan inta kale ee gacanta lagu hayaa iyagana waxay mari doonaan nidaamkooda baarista dabadeedna waxaa sidaas oo kale loo waafajin doonaa garsoorka awoodda u leh si ay cadaalad u maraan dhanka kale shacabka soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ku wargelinaynaa in barihii la soo dhaafay ay jirtay cabasho ku aadan baarista gaadiidka soo qaada qudaarta ee soo gala magaalada caasimadda Muqdisho gaadiidkaas oo ka yimaada gobolada shabeellooyinka halkaasoo barihii hubinta gaadiidka lagu baarayay ay cilad farsamo ku timid hakadna gelisay gaadiidkii qudaarta soo daabulayay waxaana soo gaartay walaacnaan ka muujinay cabashada dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee ganacsatada ah waliba ganacsada yaryar ee soo daabusha qudaarta qotol duruuriga laga isticmaalo magaalada Muqdisho ay kala kulmeen caqabado la xiriira cilada farsamo oo ku yimid baarista ama hubinta gaadiidkaas maxaa yeelay waxaa laga maarmaan ah in gaadiidka soo galay magaalada caasimadda ee Muqdisho la baaro lana hubiyo gaadiidkaasi waxa ay sidaan si aysan u dhicin in cadad aad u fara badan shacab Soomaaliyeed oo waxba galabsan aan si bilaa macno ah khawaarijta u laynin sidaas daraaddeed baaristii iyo nidaamkii baawurta la marsiin jiray ayuu ku yimid cilad farsamo taas oo walaac badan gelisay dadkii waa ka xunnahay dadka dhibaatadaas ay kasoo gaartay si toosa iyo si dadban hase yeeshee waxaa la xaliyay dhibaatadii noocaas ahayd ama ciladihii farsamo ee arrintan ka yimid waxaan rajaynaynaa inaysan dib dambe u dhicin waxaana shacabka Soomaaliyeed ka raali gelinaynaa ciladaha farsamo ee ku yimid shaqada noocaas ah ee loo qaban jiray waajib ayaa naga saaran ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta maxaa yeelay sida dadka naftooda iyo maalkooda aan u ilaalinayno ayaan sidaas oo kale kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha ay ku tiirsan yihiin qoysas Soomaaliyeed aad u fara badan ayaa isna waajib naga saaran yahay ilaalintiisa marka iyadoo la ilaalinayo nafta iyo maalka muwaadiniinta ayay arrintaasi ku dhacday taana hadda waa la xaliyay oo wax caqabada oo hadda ka taagan ma jiraan waxaan rajaynayaa inaysan dib dambe u dhicin sidaas le'eg shalay 19 bisha November 2023 ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed uu baxnaana caafimaad oo dalka dibadiisa ah u diray kormeere Galad Cabdulqaadir Mahad oo ka tirsan oo ah xubin ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan booliska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug kaasoo 28 bishii September 2023 si nafurnimo ah ugu dhaawacmay qarax ay khawaarijtu ku soo rartay gaari kaasoo ay la rabeen inay soo geliyaan magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb ee dowlad goboleed Soomaaliyeed ee Galmudug kuna dhibaateeyaan shacab Soomaaliyeed waxba galabsan askariga oo si nafurnimo ah u babac dhigay gaariga khawaarijta ayaa u diiday in ay soo galaan oo ay gaaraan goobihii bartaargadku ahaa sida shacabku u dhibaateeyaan dhaawac ka soo gaaray goobta samafalkaas ayaa askarigu tan iyo muddada lagu baxnaaninayay
شلي أيو نصيب ويا شيء إن مزوليات ده بحنا ننتي تطلس كعيد كبلوس كصوماليات ومركي هرنا قاطي بحنا ننتي سا السبب هذا وقاطي مركن دمنا أي لقى مارمان نقطه إن سفر بحنا ندي بدأ الله دروا هل كان سوطلس كعيد كبلوس كصوماليات وقاطي مزوليات درست كرميرة حاس الله دروا عفمت كسلقون أوجادو ما هالمركي كوات تطلس كعيد كام بجودهان هيدا همانكو أي حنا صاص وقريتو وحياة لكسو قرتي جودة شذا واجبات كقرن لقرب استاجي إسلام كانا لو gurmaday la nafidiyay gurmad caafimaad ilaa iyo inta laga awoodo ayay ka rajaynaynaa inuu u fududeeyo una boogadhayo ee kormeerahaas iyo askarta kale ee waxyeelo ka soo gaartay gudashada waajibaadka qaran iyo ilaalinta sharafka nafta iyo maalka umada Soomaaliyeed waxa xusid mudan in sidaas oo kale laba xubnood oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ay si nafarnimo ah isugu dhigeen kharax kale oo qof nafti haliga oo qawaarishta ka mid ahi ugu talagalay naftiisa iyo nafta umada Soomaaliyeed waxba ka galabsan ku halaago ee barta hubinta ama checkpointiga hubinta bar bulsho ee degmada Hawlaadaan kaas oo ciidanku ay u isticmaaleen awooda sharciigu u jideeyay halkaas oo qawaarijkii laga hortagay nafti haligii laga hortagay inuu soo gaaro goobaha dadka shacabka ay joogeen noocyo fudud oo ciidanka ka soo gaaray hadda waxa socota baxnaanintooda sidaas oo kale tana waxa socota ee qorshayaashii ciidanka ugu talagalay in lagu baxnaaniyo lagu gaarsiiyo baxnaano habboon sidaas ilaa 18kii bisha November 2023 ayaa howlgallo ay sameeyeen hay'adaha amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay deegaanka Calmiskeed ee buuraha Calmiskeed gacanta ku soo dhigeen afar nin ama afar rag ah oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin khawarijta Daesh kuwaas oo dhamaantood ajaanib ah oo dhashay dalka Morocco ayay ciidankaasi gacanta ku dhigeen hadana waxa ku socota baaris ku saabsan sida halka ku soo gaareen iyo meesha ay u socdeen iyo waxa ay ahaayeen iyadana marka hay'adaha ay soo gabagabeeyeen baaristooda ayaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doonaa wixii faahfaahin inta ku soo kordha dhanka kale saakay 20kii November 2023 abaara 9kii ama 3dii aroornimo ayaa qof ka tirsan khawaarijta ama qof rag ah oo ka tirsan khawaarijta kooxda Daacish uu doonayay in uu dhibaateeyo ama miino dhagar ah ay soo baleegeen ugu taageeray ku dhibaateeyaan shaqaalaha shirkadda Bulsho ee ka shaqeysa dhismaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bariga gaar ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland halkaas oo ciidanka ee hoggaanka baarista dambiyada CID-da ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee ciidanka booliska Soomaaliyeed xubno ka tirsan ay ka hortageen isla markaana ay fashaliyeen qaraxii qofka khawaarijka ahay khawaarijta Daacish ee ugu talagashay inay ku dhibaateeyso shacab Soomaaliyeed oo waxba galabsaneen qaraxa ayaa lagu hortagay lagana badbaadiyay inuu dadka dhibaateeyo taasoo ah waajibaadka ciidanka booliska Soomaaliyeed meel kasta uu joogo qaadanaya ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed waxa xusid mudan in ayaamahan falalka amni darro ee dalka ka dhaca ay khawaarijtu ee qaybaha kala duwan ee khawaarijtu ay ku talagashay inay ku bartilmaameysato ama ay kula dagaalanto ilaha dhaqaalaha shacabka Soomaaliyeed sida horeba ula dhaqan ula dagaalami jireen ee umada Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga oo iskaashanaya ayaa arrinta ugu soo wada jeeda waxaan rajaynaynaa in laga badbaadiyo Ilaahay idinkiisana waxaan rajaynaynaa in khawaarijta muddada soo socota sida uu dhaqsi ah badan ee khawaarij dalkan laga horeeyay wa maasantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh وفي أبليكيشن عصري أو كأبتر على ذيغنا نمانيليت سيدا سان سهل إيثيسي بلاس حوالات تايت بانجيغا إيا ديغ إزغاسين تا أكو سورت غرينا يينا سوماليا قيمة جوك سوير كرتيد وفي وعاكو استعمال كرتا ودها دوكا إدافع الدوني دي وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكوحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا